siyaasi Cabdulqaadir Cali Oobsiye oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo u diray orgooyinkii bilihii u dambeeyay ku sugnaa degmada Ceelafeyn ee gobolka Sanaag kuwaas oo joogay nabadeynta laba beelood oo wada dagaa deegaankaasi waxaanu soo dhaweeyay go'aamadii laga soo saaray nabadeyntaasi siyaasigo oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri marka hore halkan waxaan doonayaa runtii inaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin uga diro guddidii runtii iyo waftigii ballaarnaa ee ka qayb qaatay xalinta khilaafaadkii labada beelood ee walaala ahaa ee ku diriray Ceelafweyn. Haddii yihiin xukuumad, hadday tahay culimo, iyo hadday tahay siyaasiyiin, iyo hadday tahay sulaadiin iyo madax dhaqameed, iyo hadday tahay haween iyo dhalinyaraba, waxaan leeyahay baarakallaahu fiikum wabaarakallaahu fiikum baan leeyahay wajasaakum allahu khayra jasaa. In labada beelood ee walaalaha halkaas khilaafkooda lagu xaliyay lagu heshiisiiyeyna waxaan leeyahay wax badan bay soo noqnoqday arrinkaasi. Waxaa fiican inaad ka kortaan oo dad oo Soomaalida maanta walaalihiin ah ee idin soo gurmaday aada arkayseen inta ay leegyihiin cadadkoodu ee aan cidina u maqnayn inaydan khasaareyn oo idan ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fiiriya ma falo. Qofku in isweydiiyo waxa uu samaynayo waa muhiim, waa daruuri. Waxaanu helayaa wanaagga iyo fikirka saxda buu helayaa. Isweydiiya bal waxa dadkiinni ku layseen ee aa ku disheen walaalkiin, seedigiin, sodogiin oo ah walaalihiinni oo Islaam ah. Bal isweydiiya baan leeyahay. Waxaan qabaa inay tahay macno darro. Waxaan leeyahay arrintaasi ay dub inoogu soo noqonin insha allahu tacaala. Arrintaa waxaan leeyahay waxaana la idinka rabaa mahadnaqeeda iyo inaanay arrintaasi dub soo noqonin. Oo iyada aan doonayo in la raaciyo waa colaadda tukaraq. Waxaan leeyahay runtii iyadana waxaa loo baahan yahay in la ilaabo maaha, in la iska dhigana maaha. Waxaa loo baahan yahay iyadana sidii lagu xalin lahaa in xil la iska saaro oo hadda arrintaa hawsheeda loo guntado ayaan iyadana soo jeedinayaa. Siyaasi Cabdulqaadir Cali Oobsiye hadalkiisa si wata ayaa fariimo isbarkan waxa uu hawada u mariyay madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo Soomaaliland. Siyaasigo oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri arrintii farmaajo iyo Jabuuti ee maalintii dhaweyd runtii uu tagay Eritrea runtii waxay nahay dad gogol ku wada fadhiya oo dhaqan iyo diin iyo diirba ay ka dhexeeyaan. Kulli waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne farmaajo inuu arrintaas oo cudurdaar ka siiyo walaalaheena Jabuuti, runtii inuu cudurdaar ka siiyo Jabuutina. Waxaa la doonayaa inay degdegin ayo Soomaali waxa ku mahmaadaan in habari dhashay halma seegi waayo. Waxaan qabaa farmaajo inaanu yacni bareerka ahayn iyo xumaantii inuu xumaynayo Jabuuti oo ay ka tahawn inay halkaa la marta un siyaasaddu bini aadamkuna kullu ibnaamad khadaa'un wayuxibullahu khadaa'un tawaabiin. Marka waxaan leeyahay arrintaas in farmaajana uu cudurdaarka ka bixiyo Jabuutina ay dusheeda ka yeelato iyo soo dhaweynteeda iyo maaragtay dulqaadkeeda inay yeelato ayaan soo jeedinaya. Talabadan soo jeedinaya waxa weeye, waxaan ognahay maanta mandaqada isbeddelka ka socda aynu fufurino hadday nahay ama bariga Afrikaba ka socda, waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixe inuu fidiyo gogol, gogoshaas oo uu fidiyo Soomaaliya dhammaan meel kasta joogto. Hadday tahay madaxweyne farmaajo, hadday tahay Cabdiweli, hadday tahay kililka shanaad madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud Cumar, hadday tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, in Hargeysa gogosha lagu fidiyo ayaan u soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixe si looga wada hadlo isbeddelkan mandaqada ku yimi loogana yeesho talo mid ah looga yeesho. Laysna weydiiyo bal horta sidii aynu wada noolaan lahayn, bal horta ictiraafku hay noo dambeeyay. Waynu arkaynaa maanta xaaladda adduunku halku marayo, isbeddelka waddankeena iyo mandaqadeena ku yimi waynu arkaynaa. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu wixii hore iska ilaawno waa aynu maanta miiska soo saarno xaaladdan maanta taagan aynu ku wada hadalno, iskana weydiino bal horta sidii aynu wada noolaan lahayn, sidaynu ula jaan qaadi lahayn, sidii markaa yacni loo soo celin lahaa midnimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed meel kasta joogto loo soo celin lahaa iyadoo cid walba de halkeeda joogta, bal haddana sidii tala mida looga yeelan lahaa baan anigu soo jeedinayaa in arrintaa maaragtay uu madaxweyne Muuse Biixe arrinta gogosheeda uu fidiyo, wixii aqoonyahan ee Soomaali meel kasta joogaana ay ka soo qayb galaan ayaan insha allahu tacaala ayaa soo jeedinayaa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.